ninkii akhriyay ducadaas ninkii waa aamusa wuxuu isiri malaa khaladaad iyo meel ka dhacbaad sameysayo waa ku celiyay waxa wadhi ma jirtee kuma aha anigu waa rasuulkii ilaahay waxaan arkay dhowr iyo toban malaa'ik oo baratamaya oo samada ka soo dogay oo duulaya oo mid waliba ka kale oo ka hororsanayo xasanaadkaaga inuu qoro ereyadaad ku hadashay Abdullah ibn Umar hadithka wariyay wuxuu leeyahay maantaan ka maqlay hadithka nabiga oo sheegaya ila maanta aan ka idin sheegaya waligaa kama tagin marka ducada kooban iska qabso kuwa kale haday kugu bataanba qof walba uu garanayo sooma Allahu akbar kabiira haye walhamdulillahi kathiira haye wa subhanallahi bukratan wa asila dadku way yaqaanay waa muslimiin oo deyntaas ay ciid akhrin jireen laakiin xaqana loo aqoonin baashan lagu akhriyo baan loo aqoonin